kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gudaha magaalada Muqdisho aan hadda kadib lagu arki doonin ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Xamde Maxamuud Maxamed Xiis ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa. Kulankan ay yeesheen lamaha amaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimada. Inta uu kulankan socday ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena loo sameyn lahaa tiim sameyn doona kormeer joogto ah kuna saabsan sida ay u howlgalaan ciidamada sugaya amniga caasimada. Kulankii kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga aan lagu dhex arki kirin magaalada Muqdisho, sidoo kalena gaadiidleyda magaalada Muqdisho digniin u diray, kaasi oo ku aadan diiwaangelinta gaadiidka ay leeyihiin. Duliyiinta staafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana goobaha ciidanka boliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto nidaam ku jiro ay ula hadlaan isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo ku soo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta staafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oan rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay, ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen? Haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qofka iibisay magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyad adaa qaaday. Adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof uu adeegaya cadowga. Ummadda Soomaalida waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Xamde Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis, warbaahinta SBC Muqdisho.